wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliland ayaa waxay bilaabaysaa tartanka ciyaaraha heerka koowaad iyo labaad kuwaas oo ka dhacaya magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyaheenna Ciidaruus Cabdullaahi Beersiya oo Hargeysa nooga soo diray. Madashani uu ujeedkeeda guud daaranaa ku wareejinta qalab sportis oo ah kubado ayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ku wareejinaysay qaar ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaara caasimadda Hargeysa, iyadoo maalmaha soo socda ay Hargeysa ka bilaabmi doonaan tartan ciyaareed u dhexeeya kooxahaasi. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa sharaxaad guud ka bixinaya ujeedka kulankani. Ciyaaruhu waa activity loo qabto dhalinyarada, waana wax runtii aad iyo aad u importantna muhiimad weyn u leh dal walba oo dunida ka mid ah. Dhalinyaradaasi inay ciyaaraan, garoomo inay helaan, inay wax weyn madadaashaan, inay jirkooda dhisaan, inay wax weyn hiwaayad ka dhigtaan, waa wax runtii caalam adduunka uga ka jirta. Haddaynu inaguna haddaynu dalkan Soomaaliland nahay aynu horeynu dunida ka mid noqonno, waxaynu ugu khasabaday inaynu dadka la jaan qaadno dhalinyaradeennu ay ka mid noqoto kuwa sidaa kale adduunyada kale. Haddaan anigu eego wasaaraddan, waxaa la aasaasay labadii kun horteedna waxay ahaan jirtay waax. Intii aanay Soomaaliland waxbay jirinna, dalkani dawu jirayo waa laga ciyaari jiray. Marxalad kala duwan bay runtii soo martay, laakiin marka la eego dalnimada, waxaynu isku daynay inaynu yagleelno oo aasaasno. Tartankan fooday nagu soo hayay ee bilaabmaya waa tartan isdhexgalka dhalinyarada loogu talagalay magaciisa. In muddo ah oo ciyaari gobollada ka dambeysa wax tartanoo aynu qabanno may jirin. Inta abaabul bay dhalinyaradu wadeen, waana ku mahadsan yihin. Anigoo ku hadlaya afka kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaadba, wasaaradda waan uga mahadcelinayaa dhiirigelinta kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee ay u soo gudbisay inay qabanayso tartanka. Anigoo ku hadlaya afka kooxaha heerka koowaad, waxaan leeyahay tartankani maaha kii koowaad, wuxuu noqon karaa kii la aanam dhammaan. Waxaan usoo jeeday wasaaradda iyo xiriirkaba in dhalinyaradu ay heleyihiin tartamadii loo qabto. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Cabdirasaaq Waaberi Rooble oo madasha hadalka qaatay ayaa waxa uu geestiisa tilmaamay halka ay wasaaraddu ka taagan tahay dardargelinta howlaha ciyaaraha, isagoona jawaab ka bixiyay wasiirku garoon ciyaareed uu guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu gaadhay. Ciyaaruhu waa wax aad u qiimo badan, waa waxaan qiimahooga lasoo koobi karay, waa wax u fiican dhalinyarteenna, waa wax mataqaanaa u fiican caafimaadka dhalinyarteenna. Runtii waxay la dagaalamaan balwadaha iyo waxyaabaha kala duwan ayay ciyaaruhu dawo ka yihiin shacabka. Waxaan usoo jeedinayaa inay dhiiri geliyaan muddada tartamadu ay socdaan. Nin weynahoo mataqaanaa guddoomiye ahoo shalay garooma meelo halkaas yar barbarayay baan arkay. Runtii waxaa fiicnayd mataqaanaa guddoomiyuhu waxa wasaaradda u socda iyo qaabka ay u socoto iyo garoomadaasi sababta biraha looga jaray inuu intaba yar ogaadaa fiicnaynay inuu hadla maahay, inuu ka hadla maahay. Waxaan leeyahay guddoomiye, xaalad nabadgelyo ayaa garoomadaasi ammaan ayaa looga furay birahaasi. Annaga iyo booliisku iyo waalidiintuba waanu isla ognahay, waana laga shaqaynayaa sidii dib loogu hagaajin lahaa ee loo heshiisiin lahaa. Cid baa isagaaya dirta dhalinyarada kooxaha ahaa yar yarka meesha ku ciyaaraya, cid baa ku dhex jirta. Waxaan u malaynayaa malaha ciddaasi lugbi ku leeyahay baan isleeyahay. Ugu dambeyntii kubadahaasi ayaa wax si rasmi ah ugu wareejiyay wakiilada kooxahaasi. Waa Ciidaruus Cabdullaahi Ismaaciil Beersiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.